dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay sii ogaan doonto xubnaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadnimo. Sihayaha wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyay xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya isagoona si kala gooni gooni ah u xusay xubno ka shaqeynayay gargaarka oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay gudaha dalka. Sanad kasta 19 Agoosto waxaa adduunkao dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bini'aadnimada si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunkao dhan. Annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayana ayagoo waajibaadkooda gudanaya, haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday iyada oo jiro safmarka coronavirus oo abuura duruufo qalabsan oo aad u dhib badan. Dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo maamuus u sameynaysaa geesiyada naftooda u huray dadka kale u gargaaran. Waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bani'aadnimo u shaqeynaya naftooda ku waaya ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19. Sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu xusaynaa 7 qof oo si xushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey degmada Balcad iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya. Shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bani'aadnimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bani'aadnimo. Waxaan soo qaadi karaa Haliida Xaawa Cabdi oo dhowaan gaariyootay. Waxaan la murugsanahay geeridooda innaga oo qadarin iyo qiimo weyn u hayno shaqooyinka waaweynaha ee dalka u hayeen. Dhibta soo gaarta shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka waxay caqabad ku tahay howlfulinta gargaarka iyo la caawiyo dadka u baahan caawinaad. Waxaan sanadkan safmarka COVID-19 u sii murjiyay xaaladda bani'aadnimo. Wuxuu abuuray baahiyo horleh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin sida magaalooyinka. Wuxuu sii kordhiyay culaysyada shaqo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka. Munaasabada sanadkan iyadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed u baaqaynaa in ay taageeraan la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka, ayna iyagoo dhexdooda iskaalmeeyaan gargaar kuwa u baahan, gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka. Ugu dambeyn, sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bani'aadnimo. Sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan mu'asasada Xaawa Cabdi Foundation, iyada ay guddoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda, Doctoressa Deeqa Aadan Maxamed iyo Doctoressa Aamina Aadan Maxamed. 19 Agoosto bil kasta ayaa la xusaa maalinta bini'aadnimada ee adduunka, iyadoona dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan xubnaha ka shaqeeya gargaarka. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.